waa qaybtii 17aad qisadii la magac baxday caashaqii hoyan waayey hormuud baa u soo dhacay. hani waxay walaasheed u sheegtay inay isbuucan oo idil baadigoobka Axmed ku jirtay. abbaaye waa sidee xaalkiisa, halkuu joogaa, sidaan u raadinaya dacaska ayaa iga dhammaaday ayay dhahday iyadoo laga dareemi karo baahida ay u qabta la kulankiisa. walow ay Faadumo ka warhaysay kalgacaylka Axmed iyo hani ka dhaxeeya, waxay aamini weysay siday hani isku beddeshay iyo siday ugu dhiiratay inay ka war doonto xaalka Axmed. haniyey waa adigii fulayga ahaa, goormay kugu dhalatay inaad magaaladan weynta hal qof keliya ka raadiso, ayay weydiisay iyadoo qoslaysa. kadib hani waxay u sheegtay inaysan keligeed ahayn oo ay Ifraax la socoto, iyadoo u dulmartay wixii qabsaday markay Liibaan la kulmeen iyo xabsiga ay galeen. in yar kadibna hani iyo Ifraax waxay kireysteen gaari taksi ah oo taagnaa agagaarka suuqa maashka ee xaafadda Islii, waxayna u sheegeen wadaha gaariga inuu si dhaqso leh u geeyo Soodsii. saacaddu waa abbaare 5tii galabnimo ama 11 saac galabnimo. waa xilliga ay hooyo Nadiifo ka soo laabanaysay suuqa. inta badan dhallinyaradana waxay ku maqan yihiin garoon u dhow Burhaan Estate oo lagu ciyaaro kubadda cagta. hooyo Nadiifo waxay maanta la ballansan tahay Axmed, waxayna doonaysaa inay arrin xasaasi ah kala hadasho. Axmedna arrintaas uma warhayo. waxaa guriga ku wehelinaya saaxiibkiisa Rumaad Salmaan. labadoodu waxay isweydiinayaan waxa uu noqon doono arrinkan. hooyo Nadiifo ayaa iridda ka soo gashay. salaan kadib waxay maamada bilowday inay labiska shaqada iska beddesho, waxaana intaa u raacay 2 ragco oo salaad ah. Salmaan iyo Axmed intaasoo dhan waxay ku sugayeen qolka fadhiga oo heegan ayay ku jireen. hooyo Nadiifo markay u timid, waxay Salmaan ka codsatay inuu labadooda isaga dhex baxo oo uu dibadda aado, balse Axmed oo dareemay inuusan xaalku fududeen ayaa dhahay, habo dhib ma lahan, ha iska joogo. Salmaan keliya walaal iima ahan, waa shakhsiga aan sirtayda ku qarsado. kadib hooyo Nadiifo waxay ka aqbashay inuu Salmaan ka qayb qaato shirkan xasaasiga ah, goobjoogna uu ka ahaado wadatashigan ilbaabada u xiran yihiin iyo waxa ka soo bixi doona. hooyo Nadiifo waxay ka cudur daaratay falkii uu Liibaan ku kacay iyo dhaawicii sababay in Axmed isbitaal la seexiyo, waxayna soo jeedisay inay xaal iyo xumeyn ka bixiso arrinkaas. Axmed aad ayuu uga naxay warkaas, wuuna u cuntami waayey, wuxuuna taa beddelkeeda u sheegay inuu mar hore saamaxay walaalkii oo ay calooshiisa saafi tahay. hooyo Nadiifo aad ayay ugu faraxday garashada wiilka ay habaryarta u tahay, iyadoo rabta inay si kale ugu abaalguddo. waxay dhahday, wiilkaygiiyow khayr Allah ku siiyo, hal arrin baa jirta, waxaan rajaynayaa inaad iga oggolaan doontid. waxay maamada u soo bandhigtay Axmed inay shaqo uga soo heshay dukaan ay leedahay islaan saaxiibadeed ah oo ku yaala suuqa Mandera Shopping Center ee xaafadda Islii. Axmed luqadda Kiswaahiliga aad buu ugu hadlaa, wuuna awoodaa inuu si wacan ula macaamilo Kenyaanka iyo kastamka kale ee u soo adeeg doonta dukaankaas. isaga inuu shaqaysto in muddo ayuu ku hami weynaa, balse halka dhibaato ay haysata waxay tahay wuxuu ka baqayaa inuu jaanis u waayo gacalisadiisa hani. nin shaqaysta iyo mid shabaq jacayl ku jira waa kala shaare. hooyo Nadiifo waxay la timid hal shardi, waxayna Axmed ku dhahday, shaqadan waan ogahay kartideeda waad leedahay, waana furihii noloshaada. waxaan kaa rabaa inaad baabka jacaylka iska soo xirto oo dareenkaaga oo idil shaqada ku jeedisid. waana wax ku ool ah. kadib Axmed wuxuu wacad uga qaaday habaryartii inuu hakad gelin doono filinkiisa caashaqa iyo inuu ka soo dhalaali doono hawshan loo igmaday.
qisadan la magac baxday caashiqi hooyan waaye hormuud baa u soo dhacay oo ah mid dhab ah waxa xuquuqdeeda leh faafin kara mas'uuliyadeedana qaadi kara Axmed Cabdikariim waaye arag beejkan ku taxnaa oo laag saar qisadan oo sii socotana ka bogasho wacan. Hani iyo Ifraax dhankooda waxay u tageen Faadumo iyagoo wajigooda laga dareemi karo reen ku aadan akhbaarta Axmed. Faadumona waxay si farxad leh u soo dhaweysay labada gabdhood. wada sheekaysi daqiiqado qaatay kadib waxay Faadumo damacday inay garaacdo taleefanka Axmed oo ay u sheegtay imaatinka Hani. Nasiib xumo wuu u dhici waayay waxaana dhagaheeda ku soo dhacay waanu ka xunnahay nambarka aad wacday wuu dansan yahay. Faadumo dhowr jeer markii ay ku celisay ayay tiri ma dhici karto saacado ka hor baan wada hadalnay wuxuuna ii sheegay inuu diyaar garoobayo talow maxaa ku dhacay wiilka. Hani ma jeclaysan akhbaarta xanuun kale ee mar kale soo ifbaxday. Ifraax oo doonaysay inay niyadda u qaboojiso ayaa dhahday Axmed waa wiil aan garanayo xitaa hadduu kaa xanaaqsan yahay wax kaama qarinayo waxaana laga yaabaa inuu taleefankiisa dabla'aan yahay ee isdeji saaxiibey. kadib waxay gabdhaha ku heshiiyeen inay waqti siiyaan oo ay u dulqaataan Axmed. nus saac kadib waxaa soo dhacay taleefanka Hani iyadoo aan magaca eegin ayay si degdeg ah u qabatay waxayna dhahday alla qofkii aan adduunka ugu jeclaa ayaa i soo raadiyey ee ii waran. aabe waan kuu fiicanahay anigaba waan ku jeclahay ee adiga ayaantaan iga mashquulay gabadhaydiyey ayay maqashay. Hani inta naxday ayay si degdeg ah u eegtay shaashadda taleefankeeda ilaan waxaaba ku qoran aabe macaane iyadoo aan fariirsan ayay ku jawaabtay alla aabe macaane waan kuu fiicanahay kuma iloobin ee shaqadii ayaa iga tanbadatay. waxay doonaysay Hani inay 2-0 dirto aabbaheed oo ay daah ka saarto jaceylkeeda cajiibka ah balse aabbaheed Xuseen oo ahaa indheer garad ku takhasusay duruusta caashiqa baa ku dhahay gabadhaydii nin gu'kaa weyn garashana kaa weyn ayay Soomaali ku mahmaahdaa tani waa arrimahaygiiye bal iiga waran wiilka aan sodoga u noqonayo axwaashiisa. naf walba kay rabtaa la weyne Hani waxay ka bixisay Axmed tilmaan uusan lahayn iyadoo aabbaheed ka dhaadhicisay inuu yahay ragga kan ugu sareeya. kadib sidii caadada ahayd wuxuu aabbaheed weydiiyey qolada uu ka dhashay Axmed. Hani su'aashaas meel ay u dhaafta ayay weysay waayo iyada lafteeda ma garanayso inacayaha Axmed. waxay aabbaheed u sheegtay been kale iyadoo dhahday aabbe qabiilkiisa waan weydiin doonaa laakiin mar buu igu dhahay waxa ay dhalay nin xildhibaan ah. aabe Xuseen intaa markuu maqlay aad ayuu u farxay wuxuu Hani ku adkeeyey inaysan sii deen wiilka noocaas ah wuxuuna niyadda iska dhahay alla ilaahay waa markii aan dawladda xil ka qaban lahaa yaa iga nasiib badan haddaan la xidhiidho nin xildhibaan ah. Hani iyo labadii gabdhood ee la dhashay marar badan ayay baroobeeyeen taleefanka Axmed balse weli taleefankiisa waa uu dansan yahay. kadib gabdhihii waxay isku raaceen inay beri subax u wada kicitimaan guriga laga helo Axmed habeenkaasna sidaa ayay ku wada hoydeen. la soco qaybaha kale qaybtanse maxay uga duwan tahay qaybihii hore ee sheekada. hadduu jiro saaxiib khaas oo aad jeceshahay inuu had iyo jeer la socdo qisadan halkan uga wac oo meeshan dheh ku xirnoo sheekooyinka iyo muuqaalada wanaagsan uu soo bandhigayo beejka Axmed Cabdikariim waaye arag siina sheer gareey.